golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay ka laabtay go'aankii uu golaha 17-kii ku gaaray in ururka ONOLEF loo aqoonsado urur argagixiso. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay qalad ahayd in Cabdikariin Muuse qalbi dhagax loo dhiibo dowladda Ethiopia. Haddaba fayeenka ONOLEF Cadaani Hirmuuge oo ka hadlay go'aankaasi ayaa sheegay in go'aanka xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid in badan la sugayay oo qiimo weyn uga fadhiya dadka Soomaaliyeed, isla markaana macno weyn ugu fadhiyo ONOLEF iyo shacabka Soomaaliyeed maadaama ay ku jiraan halgan gobonimadoona. Sidoo kale waxa uu hadalkii intaasi ku daray in ka badan 38 sano ay ku jiraan halganka, isla markaana aysan jirin cid u taqaanay urur argagixisnimo marka laga tago madaxdii hore ee dowladda Ethiopia ayna xiriir la leeyihiin dalal badan oo ku yaala caalamka, xafiisyana ay ugu yaalaan. Dowladda Ethiopia oo hogaamiye Abiy Axmed Cali ayaa kor hore ururka ONOLEF ka saartay liiska argagixisada oo xukuumadihii hore ay ku dareen, waxa ayna sii deysay dad badan oo jabhadaha ka tirsanaa. Dowladda Ethiopia ee hadda talada haysa ee uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa ka heshiiyey khilaafkii ONOLEF iyo ururka ONOLEF oo hadda si sharci ah uga howlgala dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Soomaalida Ethiopia. Warar ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya bishii August ee sanadkii la dhaafay ayaa muujinaya in ra'iisul wasaare Roble Cabdikariin Muuse qalbi dhagax uu kula kulmay Nairobi booqasho si rasmi ah, isagoona uga ballanqaaday in dowladdiisu ay xalin doonto ciladaha isaga quseeya. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.